بحين وحن ليه مركز كوسك الدونيسي وينو قرنا سيد حبينيسي شانيك التوريسي رقونا وهذه قوكلة شرعي قاين بحين وكسو النغو تانو ما نان حرين إن عيدا كايكي دبنا لغو استعماله من يلي نطا عراضي يا عباري يدقال يقح أحمد محمد سيلين ومات أبال قدين قار كميدا مجاهدين تي أسرم وضيال يسيدو كلام مسؤولين دي حسب قوضاني قبل كتوكدر يا هوين الله اللي صحافته ايا سي ادق اوغه هادلي حالدا دلكا وحانا فرين ادق او ديرين مدحوينها سومالي لان ايغونا باق او ديرين مدحوينها اوغونا باقا انو قبطو دورشدا واكو مسؤولينتا يا سيدو كلام مجاهدينتا او كهادلي ارماهاسي ديباته مانتا موسى كويلين هيستا ما جيرتو بين بينو يسو شيغينا موسى وحو ها بايلود انجينير ميكانيكال باور موسى مانتا وحان بال دهب ان كتاغي لها دو خيتا دينتو maalintii awl cadami burhan oo asluuba isagu diyaarad booto maxamed siyaad bari tidmada inaan dilka ku qaaday uu duqayn karay uu xishooday kuwi maalinta ayagu dhigooda u horay deg awl cadami burhan buu asluubuha muuso maanta wax lagu leeyahay doorasho qabo war doorasho qabo rag baahad iyo goorale sheegta snm iyo mujaahidiin taa wax leeyahay laban nin oo midna geel badan leeyahay midna geel yar leeyahay ayaa kala yar lahum baad iyo goor ala faano yiraha geel dabadna ki geel badna bay war geel waaleen cid ku fantu waybu warada hadii taa lagu faanayo ragii badda iyo cirka iyo dhulka intaba wareysiga ka fuliyay xisbadan mucaaradka bay ahaayeen aad leedahay dhuxulay bay imkii ku taagan yiraha leedin bay ahaay wax kastaabana hadii ay dhacayaan oo doorashada la qabo way annaga nabadgelyo wax ku doonayna waalinaada waxan ku leenahay ku soo noqo waxa ay dadku wada leeyihiin ee aad duubtay kaliya jeebka ku riday si aad u haysato inaad adigu leedahay melihid lagaaga hari maayo war way ka dhantay dadkan intii wax la ixtiraamiyo waa la ixtiraamay intii lagu dhowreeyo waa lagu dhowray war waxaan ku horayaa doorasho qaba kooran maaye madaxweyne iska casil xilka ummadda u banne intaa lixdaa bilood afartaa bilood hadhay ummadda hal la gaadhsiiyo doorasho no more 1994 oo dambe oo umadda la iskoor keena oo cid baa soomaali diidan saddex isbuu qaranku lahaa labaa layidhi laguma aamini maayo dalka war adigu xaggaad huyuar markaad adigu leedahay ku aamini maayo dalka qabanna maayo inaad dalka adigu yaa tahay kuwaasi adigu markaa ummaddani waa somalilan sharciguna waa somalilan looma baahna ummadda ku abyuuskaray sidii dictatorkii afweynay intuu labada qowlan xunba ka keeno yidhaahda wax aniga mooyeene wax kala dhici maayaan waxaan leenahay oonu caddaynaa shicibku caddaynayna la waalayo annagu waan ogolnahay urhaday la furo annagu waan ogolnahay waxaana lagu haystaa waa sharciga aynu ku soconno waxaan kaloo ka digayaa waa reeraynu nahay mayna xisbiyadan iyo waxaan waa riwaayad reeraynu nahay ninkii jeceliyo ninkii necebowba kalka cidda la wala garanayaa cid allaale cid soor taagartaana ma jirto waxaan leeyahay riwaayadda ka daaya ila bixina waxaan leeyahay markaad kuusiga doonaysay oo inu garanay saad xumbinaysiiyo shaaniga tuuraysay ragguna waa adigoo kale sharciga ina bixiyo ku soo noqo haddii maalintii hore toban lagu leebodibleeyey oo lagu xidxidhay oo laguri ka fuul maanta waxaa joogan ma sharci wax ku doonaya ado taariikhda labada nin maxamed kaahin iyo muuse waxay soo halgameen iyo halgankan ay sheegeen morgan iyo gaani bedelaan inay sidii afweyne daawadaan 12 October afarta askariya hormaraya oo ay dadka ku kibraan markii halgankiina waxba kamay ahayn iminkana waxaanu leenahay marka soo ay soo hadal qaadaan soomaali weyn iminka wadan iyo xisbiyada kamay dhalan 94-kii weeye waa nimankii calamada kusoo dhajin jiray dumbuluq iyo niyo hargeysa halkana calamada ku dhajin jiray marka ay soomaali weyn soo hadal qaadaan horta waa civil warkii ninka ragee damiirka lehe wixii dhacay civil warkiiyo waxa uu ka xishoodaa waanu ka xumaadaa iyaga waa u faan waxaanu leenahay haddaad rabtaan waanu idiin haynaa waddankana dadkii u soo halgamay iyo dadka muxtaramka ah munaafiqiinta dooni mayna xinafiyo kale iyo maxamuud xaashiiyo raggii baa la doonayaa inay hadlaan haddii kale ninka saba gurigiisu joogi tan uma aanaan xorayn in ciidankaygii dubna loogu isticmaalo mana yeelayno taa
هذا هرا ودي عشرة ثانية وده كقبسان شري دوبه كقبسان ما ينو وحيد دو درا يا عينا ما سوى كهدن تاي نكرنا ما سوى جواب يو جواب تي سوى وحقرة وحقرة قرتا ماذا حوينا هدي هذا كسوة وده حلقة هو أسرع كشق يسوي ويدو هو الدورشة كشق يسوي ويدو طلب بلاد باي منصة طلب قرن باي منصة وما توتك هو وضع إلى عشان الصا مسؤول كل جا كمتهد مسؤوليته هذا كسوة بحويدو وحجرت كصلاطين تو أقويان كأمضى سومال الليل أي هذا كتشان الصا ويسوقي منصة قف خالد إن مجو آمن كرو مصير كأمضى أوردن مجو آمن كرو شرع جم الله عليك كرو هدي هونشا شرع كشق يسوي ويدو طلاق رب الله يسوقي منايا ما أنت تسعتها داد شيء داد وردن كأنك تو عرادي أباري الدجال يقح أحمد محمد سيلين ومات أبال جودين كان لا بمقوله تاريخ الدون يسوي كو قرم ما يسوي ناكسنية تاريخ مدو موسى وكتجن أحمد محمد إبراهيم بقرة سي بي تي في برعو